war lacagta aad shabaab siinayso ee dadka qaarkiis ay ku cudur daarayaan aniga waa cabsaday waa la idilayaa waa maxay macnaheeda aniga ha idilina hebel soo dilso maaha hebelyaalo soo dilso maaha shirku waxa uu soo bandhigay dhibaatada ay islaamka ku hayaan kooxaha khawaarijta fasiraadda qaldan ee ay ka bixiyaan diinteenna suuban dhaqamadooda guracan ee ka arradan fahamka diinta islaamka iyo maqaasideeda iyo sida ay waajibka diiniga u tahay in qof weliba oo muslim ahi ka qayb qaato dagaalkooda madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo ay weheliyaan madaxda golaha wadatashiga qaranka ayaa ka qayb galay xiritaanka shirweynahan oo looga tashanayay dagaalka iyo ciribtirka fikirka khawaarijta shan maalmoodna muqdisho uga socday wasiirada arrimaha diinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo culimaa u diinka soomaaliyeed al-shabaab waxaan ku kala tagnay kitaabka ilaahay waxaa ka muhiimsan danaha loo aasaasay kooxda sidaasi waxaa madasha ka sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam madoobe oo hoosta ka xariiqay in marnaba aysan u taagnayn ilaalinta diinta islaamka doodanadii dheeraad waxay ku soo dhammaatay waxaan ku dhuhi ilaahay wuxuu leeyahay haddaad say ku doodaan oo diin sheeganaysaan kitaabka ilaahay u noqdaan kitaabkan ilaahay ku xuguntama jawaabta la isiiyey waxay noqotay doodaa saddexda maalmood iyo labada dhexda gashay shantaa maalmood socotay haddii kitaabka ilaahay aan ku xuguntanno waxaan ka hor imanaynaa manhajka xarakana qaacida shacbiyana waan luminaynaa billaah calaykum ayi diin iyo barnaamijka looga hadlaya haddaan qaadanno waxaad ka hadlayso oon kitaabka ilaahay ku xuguntanno waxaan ka hor imanaynaa manhajka macnihii waa dastuurka ururku uu leeyahay waxaana luminaynaa taageerada dadka wixii aynu sheegay ibraahim afqaan ereygii aniga igu yidhi ee dhiiggiisa lagu banaystayba ee dhiiggeyga uu ku banaystayba isaga lagu dilay laftarkiisa sababtoo masaalix yaa la rabaa in la xaqiijiyo wax diin la yidhaha ma jirto ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xamse cabdi barre ayaa tilmaamay in dowladda ay ka go-an tahay in waqti kooban dalka looga sifeeyo al-shabaab culimada ay wasaaraduhu runtii hogaaminayaan khayr allaha siiyo waa noo bayaaniyeen siduu sheekhu sheegay yay yihiin marna dagaalamayaa dagaalkoodu waa noocee aada bay u mahadsan yihiin marka maadaama meeshaas maanta ay maraysay halistana ay ahayd inay naga galeen arrimaha diinta oo ay halis geliyeen nafteenna oo ay halis geliyeen maalkeenna oo ay halis geliyeen cirdigeenna oo inta la yidhi diintu way usoo degtay si loo ilaaliyo haddii la taabtana ciqaab adag bay ka keentay oo dhan ay ku xadgudbeen oo dhibaata inaga haysatay in la kala bayaamiyo meesha culimada iska lahayd waxayna ila tahay warkaa inuu cad yahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo shirka soo xiray ayaa si qoto dheer u dul istaagay sida muwaadiniin badan oo dhibana u ah ficilada khawaarijta ay isla iyagu uga qayb qaataan taakulayntooda maadaama ay bixiyaan lacaga baad ah bayaankii khitaamiga halkan laga soo saaray fatwa ku jirta runtii oo diineed oona rasmi ah hadda ka hor ayaan sidoo kale sheegna ku celcelinay laakiin codkii ugu habboonaa ugu saxsanaa ugu xoog badnaa lagu dhihi lahaa maanta midka lagu yiri waayo culimadii inay dhahdo ayadoo u midaysan arrintaas waa maxay war lacagta aad shabaab siinayso ee dadka qaarkiis ay ku cudur daarayaan aniga waa cabsaday waa la idilayaa waa maxay macnaheeda war aniga ha idiline qaado kistan markaad tiraad macnaheeda maxaa waay aniga ha idilina hebel soo dilso maaha hebelyaalo soo dilso maaha hadda halkaa laga dhawaajiyay 14-kii oktoobar wixii ka dhacay soobe wiilasha yaryare qalqalloocanaya muxuu ahaay maryaha xunsitamiyaa isku soo duway oo dhaqaalay kusoo sameeyaan iyo miday ku iibsadaan yaa bixiyey walaalka soomaaliyeed ee muslimka ahow hadday cabsi kaa tahayna cabsida ka bax hadday diin yari kaa ahayd iyo faham yarina waa lagu sheegay maanta madaxweynuhu waxa uu sidoo kale ka hadlay dhibaatooyinka ka dhalan kara faafinta dhaqamada xun iyo ka ganacsiga maandooriyaha oo uu tilmaamay in dowladdu ay ku qaadi doonto dagaal la mid ah kan lagula jiro khawaarijta al-shabaab oo ku jira dhammaadka maalmihii jiritaankooda ayaa dalka ka geystay gobood fallo waaweyn iyo ficillo ka dhan ah